puntland ayaa si kulan u beenisay hadal dhowaan ee kasoo yiray hay-adda qaramada midooba u qaabilsan dhallaanka ee unisef ee ku aadan in puntland ay toogatay caruur aan qaangaarin wasiirka warfaafinta ee puntland maxamuud ceedii dirir ayaa ku gacan seeray eedeymahaasi e wuxuuna caday in dhammaan dadka la toogtay ay ahaayeen dad qaangaar ah oo lagu helay dambiyo waxa uu xaqiijiyey in shaqsiyaadka la toogtey si taxadar leh loo baaray isla markaana lagu hayay xabsiyoin muddo dheeraad ah waxaana la xaqiijiyay in dhammaantooda ay ka weyyihiin da-da soddonka sano dadweynaha waxaa loo xaqiijin karaa in midkoodna kuwa la toogtay aysan da-doodu ay ka yirin soddon sano da-dooda iyo aqoonsigooda si taxadar leh ayaana loo xaqiijiyay si loo hobyeyo in ay qaangaar yihiin waxayna si iskooda u qirteen dembiyadooda ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka puntland cididder wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in dilkooda loo maray hab sharci ah oo ay ku jiraan baaritaano dhab ah iyo tijaabooyin badan waxa uu sheegay in shakhsiyaadka la xukumay la siiyey muddo soddon maalmood a oo racfaan ugu qaadan karaan xukunka lagu riday xukunka dilka ah ayaa dhacay toban iyo toddbadii bishii augoosto xilligaasi oo toban nin oo dhallinyaro ah oo lagu dilay toogasho maxkamada ayaa sheegtay in raggaani ay xiri la lihiin al-shabaab isla markaana ay ku lug lahaayeen dilal ee ka dhacay ee magaalada ee gaalkacyo